waxaanu wanaagsan dhammaanno khiyaarsana daawanaysay meel kastood joogtaanba ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta siyaasadda caalamka. Qodobadan ku soo qaadanayna waxaa ka mid a jenaraalka ciidamada badda Itoobiya oo sheegay in ciidankii badda Itoobiya la diyaariyey oo ay diyaar u yihiin difaacidda khatar walba oo Itoobiya ku imanaysa. Haddaba, maadaama aanay Itoobiya bad lahayn, xaggee ayay ka dhisanaysaa saldhigga ciidamada badda? Ma berbera Somaliland mise Jabuuti? Qodobada iyo qodobo kale caalamiya ayaan ku soo qaadanayna barnaamijkeennan ku soo dhowaada. Waa hagaag aynu ku bilownay sida lagu soo daabacay wargeyska Addis Standard. Waxaa lagu soo daabacay warbixin markaasi uu soo gudbiyey jeneraal sare oo ka mid a markaasi ciidamada badda Itoobiya, kuwaasi oo ah markaa ciidan cusub oo Itoobiya samaysatay oo ay ugu talagashay in ay markaasi ka howlgalaan xagga badda. Haddaba, Itoobiya inkasta oo aanay bad lahayn oo markii hore Itoobiya ciidamada baddu way jiri jireen, laakiinse 1991 markii Eritrea Itoobiya kala go-een ayaa ciidamadii badda Itoobiya la baabiyey. Laakiin haatan markii Abiy Axmed ku guuleystay xilka 2018 ayuu markaasi qorshahan sameeyey ciidamada badda Itoobiya lagu samaynayo. Muddo 3 sano ayaana hawshaasi socotay. Haddaba, jeneraal ka mid a ciidamada badda ee Itoobiya oo la diyaariyey ah ayaa warbixin siiyey wargeyska Addis Standard, isagoo markaasi kaga waramaya jeneraalku ciidamada badda Itoobiya ee haatan la doonaya inay howlgalaan. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Weletta Wacha. Waxa uu sheegay markaasi inay haatan ciidamadii badda Itoobiya ay hawshoodii dhan tahay, ay diyaarna u yihiin markaasi in ay difaacaan oo ay Itoobiya ka difaacaan, buu yidhi, khatar walba oo markaasi kaga imanaysa wadamada dibadda. Waxa uu sheegay markaasi oo ku nuuxnuuxsaday in ay jiraan qaar u hanjabaya Itoobiya oo markaasi haatan doonaya inay u cagajugleeyaan oo ay weeraro ku soo qaadaan wadamo, wuxuu yidhi, cadow ah ayaa jira oo haatan doonaya Itoobiya inay markaasi weeraro ku soo qaadaan, iyaga oo ka faa'iideysanaya markaasi kala qoqobsanaanta iyo howlaha ka dhex socda Itoobiya. Waxaana halkan aan uga sheegayaa, buu yidhi, wadamadaasi haatan isku dayaya in ay ka faa'iideystaan Itoobiya kala daadsanaanteeda, inaanay Itoobiya kala daadsanayn ee markaasi ay ciidanka Itoobiya ay diyaar u yihiin, buu yidhi, in ay markaasi naftooda ay u huraan waddankooda. Wuxuu yidhi, haatan waxaan u sheegaynaa cadowga in ay ciidamadii badda Itoobiya la diyaariyey oo markaasi ay haatana diyaar u yihiin in ay ka howlgalaan howlgal kasta oo markaasi ay kaga hortegayaan khatar kasta oo markaasi Itoobiya kaga imanaysa dhinaca badda iyo dhinac walba. Waxa uu sheegay, haatan ciidamada badda Itoobiya loo tababaray sidii ay howlgallo badan ay u fulin lahaayeen oo ay uga hortegi lahaayeen, buu yidhi, khatar walba oo kaga imanaysa Itoobiya dhinaca badda lagaga soo qaadayo. Komandar Waletsa waxa kale oo uu sheegay markaasi in ciidamada badda Itoobiya ee haatan la diyaariyey ay sida oo kale ay wada shaqayn leeyihiin oo ay markaasi la shaqaynayaan ciidamada cirka iyo kuwa dhulka ee Itoobiya, markaasi dhinac walbana ay iska kaashanayaan howlgal dhammaystiran oo markaasi 3 qaybood ay isla ogyihiinna la fulin doono. Haddaba, jeneraalku muu sheegin haatan markaasi meesha ay tahay saldhigoodu oo mogta ciidamada badda Itoobiya saldhigoodu yahay ka howlgelayaan, isagu muu carabaabin. Laakiinse waxaynu eegaynaa bal markii la sameynayo ciidamada badda Itoobiya ee sanadkii 2018 markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu qorshahan degay ee markaasi ciidamada badda la tababarayay, halkee ayuu ugu talagalay markaasi in ay markaa saldhig u noqdaan? Dib u eegno warbixinihii laga qoray markaasi sanadadii 2018 iyo 2019. Sida uu qoray websiteka caanka ah ee loo yaqaano African News, ayaa bishii 2013 sanadkii 2019 ayaa warbixin uu ka diyaariyey. Markaasi waxa ay sheegeen markaasi oo shaaca kaga qaadeen halka saldhigga looga dhigayo ciidamada badda ee Itoobiya. Marka warbixintaasi waxay ku sheegeen in la qorsheeyey in ciidamada badda ee Itoobiya in laga dhigo Jabuuti oo markaasi ay halka howlgalladooda ka fuliyaan, sida oo kale in amarkoogana laga bixiyo oo saldhigga weyn ee laga hagayaano yahay noqon doono magaalada Bahardaar ee ku taalo Itoobiya. Warbixintaasi oo sida oo kale markaasi waxaa qoray iyadana websiteka kale caanka amaba wargeyska la yidhaahdo Capital Itoobiya la yidhaahdo, ayaa bishii December 2019 waxa uu sidoo kale markaasi qoray websitekaasina in ay saldhigga weyn ee ciidamada badda Itoobiya la qorsheeyey oo haatan laga furi doono dalka Jabuuti.
waxaana hadaba dhammaan qorshayaashaasi waqtigaasi la dejiyey ay ka dambeeyeen kadib markii bishii March sanadkii 2019 uu booqasho ku tagay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed dalka Faransiiska. ayaa waxaa isla afgarteen markaasi madaxweynaha Faransiiska Mr. Macron in markaasi ay Faransiisku ku caawin doono Itoobiya in Itoobiya dib u sameysato markaasi ciidamadii badda markaasi Itoobiya yeelanaysay. waxaana Faransiiska ku ballan qaaday inuu tababaro badan siin doono xagga moogta farsamahaana uu ka caawin doono. waxaana isla afgarteen xilligaasi madaxweynaha Faransiiska iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed in ay markaasi saldhigno looga dhigi doono dalka Djibouti, maadaama Faransiiska iyo Djibouti ay saaxiib yihiin. waxa uu sheegay arrinkaasi xitaa ay door weyn ka ciyaari doono Faransiisku markaasi ay isku soo dhaweyn doono labada waddan. markaas sidaas ayaa waqtigaasi loo qorsheeyay, waxaana loogu talagalay in saldhigga weyn ay yeelanayaan ciidamada badda Itoobiya laga dhigo dalka Djibouti. dhinaca hadaba Djibouti ilaa iyo haatan iyagu kamay hadal saldhigga Itoobiya ay ka furanayso oo kumay dhawaaqin. dhimanka haatan maalin dhaweyd oo uu hadlayay maalintii salaasadii ee wiigan ayuu ku jirnay, waxa uu sheegay markaasi faahfaahinta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Dina Mufti ayaa sheegay oo shaaca ka qaaday in ay haatan furanayaan saldhiggii ay qorshaysteen ee ciidamada badda. waxa uu sheegay markaasi in Itoobiya ay ka go'an tahay haatan inay doorkeeda ka ciyaarto oo ciidamadii badda ay howlgeliso. waxaanu yidhi waxaanu saldhig ka furanaynaa badda cas, waddan ku yaala badda cas ayaanu haatan saldhig ka furanaynaa, ayuu yidhi, isagoo aan markaasi carabaabin waddankaasi cidda uu yahay oo muu sheegin. marka waxaa jira marka haatan isbedelo ayaa jira oo dhinaca moogtahay istaraatiijiyadda iyo diblomaasiyadda ah ayaa jira. imika bishii dhowitole May waxaa yimid booqasho ku yimid madaxweynaha dalka Masar, ayaa booqasho ku yimid dalka Djibouti, waxaanay kala saaxiibadeen heshiisyo badan madaxweynaha dalka Djibouti oo iskaashi ah. markaasi ay sheegeen labadoodan iskaashi ayaan hadaba markaasi hadaba haatan muu sheegin Dina Mufti in ay saldhiggii ka furanayaan goobta ay ka furanayaan inuu yahay Djibouti iyo in kale uu ka gaabsaday runtii. waxaana hadaba su'aal ka timid haatan Itoobiya halkee bay qorsheynaysaa ciidamada badda inay ka howlgeliso, maadaama ay u egtahay Djibouti in ay dhinaca Masar raacsan tahay maadaama ay heshiisyo kala saxiixdeen dalka Masar. haddana moogtahay may sheegin dowladda Itoobiya haatan inay Djibouti ka furanayso in kale, laakiin waxa waddan ku yaala badda cas ayaanu ka furanaynaa. haddaba waddanka badda cas ku yaala ee ay ka furanayaan saldhigga military waakii ma Eritrea, ma Somaliland, mise waa Djibouti? arrinkaasi ayaa haatan hadaba la falanqeynayaa oo loo kuurgelayaa. ma jirto horta moogtay Soomaaliland wax haatan ay ku dhawaaqday laftarkeedu ay leedahay saldhig baan siinaynaa iyo afaarahaasi kamay hadal. xitaa dowladda Soomaaliland waxay taagantay haatan inay arrimahan ka dhacaya geeska Afrika oo dhan aan iyadu shuqul ku lahayn oo moogtay arrinkaasi ay dhex ka tahay. marka in dee dagaal loo soo jiido kolay dee saldhig laga furtana diyaar uma aha siday run xaqiiqdu ay tahay. Eritrea haddii aynu eegnana dhinacan Eritrea iyo laftarkeeda iyo Itoobiya boqolkiiba boqol isma aaminsanaa, inkasta oo moogtahay ay haatan dagaalka Tigreega ku wada jiraan oo moogtahay Eritrea ay ka caawisay dalka Itoobiya sidii loo tirtiri lahaa kooxaha TPLF oo dagaalo xooggan oo halkaa ka socda ciidamada Eritrea ay ku shuqul leeyihiin. haddana labada waddan de waa laba waddan cadaawad soo kala dhex martay oo kala go'ay. saa darteed ciidankii dhammaa ayaa moogtahay waddanku lahaa xarun looga sameeyey Eritrea. laftarkeedu macquul ma muuqa to inkasta is aamineen oo haatan dee labada waddan ay saaxiibtinimo toosi ka dhaxayso oo isdifaacayaan oo haatan cadaadiska kaga imanaya reer galbeedkana ay u midaysan yihiin. marka dadka siyaasadda dhaydhaya intooda badan waxay farta ku godayaan ay leeyihiin waa Eritrea halkii ka furanayaan, xagga dadka qaarna ay leeyihiin dadka siyaasadda dhaydhaya ee u kuurgala siyaasadda bari Afrika u kuurgala ay sheegayaan in ay tahay saldhiggu ay ka furanayaan Djibouti, maadaama saldhigyo fara badan ay ka furan yihiin oo ciidamada badda ay ku leeyihiin wadamo fara badan oo ka mid yahay Mareykanka, Faransiiska, iyo moogtahay wadamo badan oo reer galbeedka ah ay ku leeyihiin saldhigyo waaweyn ciidamada badda ee dalka Djibouti. waxaa la sheegay marka inuu yahay xarun caalamiya oo marka Itoobiya laftarkeedu ka ilaashanayso maraakiibteeda moogtahay soo maraya badda cas. alaabaha usida ayaa markaasi la sheegay inay halkaa ka ilaashanayso. sida oo kalena dee dagaal kasta oo markaasi kaga yimaada dhinaca badda lagaga soo qaado oo ay Masar ku soo qaadana waxay ka lahayn halkaasi ay ka howlgalaan ayaa loogu talagalay, laakiin Djibouti laftarkeedu inay dagaalka ku lug yeelanayso iyo in kale kamay hadal ilaa iyo haatan iyo moogtay waxay isla yeelayaan. si kastaba ha ahaatee Itoobiya haatan waxay doonaysaa oo ay diyaarisay ciidamadii badda ay lahayd, waxaanay haatan furanayaan xaruntii moogtay saldhigga
ugu weynaa ee ah howlgallada ka sameynayeen. Haddaba halkeebu noqon doonaa ka soo dhiiba fikirkaaga halkaad u malaynaysid in Itoobiya ka furanayso saldhigga. Barnaamijkani falanqaynta siyaasadda caalamiguna intaas u dhan yahay. Tan iyo kulantideenna dambe, nabadgelyo.